كلنتي <applause> وراكسن تاوضي يلا أمريكا ليه برامج كني فلان قاين تاور ركوا ربحنا علينا عاد الأنسيات عالم كويدل قط بضعت مغلي دون تاور ركى إن تاوضي يلا حجود ورنا سمر كان وين وركى جود مية لاس عناط يتوج شو عيد لأن حرج السمايان يشل الجلب وعربة سنة كده رتي يتدك الشعب كأه أو كخس بنادي إني استفعان يدو وركى يشجين حالات مقالد ومرة كده ما حمار الصه inta badanna goobihii ay ciidamada militariga ay ku sugnaayeen e somalilan iyo magaalada bartamaheeda ayay shacabku ka saareen sarkaana ku dhawaaqeen xalay gobar hore in ay la wareegeen serbia oo ku dhawaaqday inay soomaaliya aqoonsigii kala noqotay cosovo iyo cidda markii horeba aqoonsatay xukuumada goni gosatka cosofo xog buuxda ayaan idii hayaa xasan sheikh uu markii ugu horreysay hooyga qaranka looga taliyo ugu wada yeedhay xubnaha xalane ee ay dowladiisa kula kulanto inta badan ama kula kulan jirtay xerada xalane soona nooleeyey sunnadii hogaamiyihii ka horreeyey isaga itoobiya oo dayax gacmeedka saddexaad hawada sare u gantay putin oo maraakiibta dagaalka waaweyn iyo gantaalihiisa halista ah ae xambaarsan yihiin usoo saaray bannaanka iyo diyaar garowga ba-an ee uu ku dhawaaqay kadib gumaadkii gaaday ciidankiisa iyo cadhada bahasan wadankiisa wali sitrs ra-isul wasaaraha bakistan oo isagoona dil loogu hanjabay iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ista dalkaasi baarlamaanka bakistan oo iyaguna darajo sare siiyey madaxweynaha dalka turkiga oo ay ku jirto bilada nabadda maraykanka oo gantaal gaara sheegay inuu ugu tala galay una soo saaray burburinta agabka military ee wadankaasi iraan

taaso ah adeega baabuurta yaryar ee dadku ay qaataan waxay wararksheegata in ka dhalatay caho aad yaa u baasa islamarkaana ay dadka shacabka aska caabin xoogan aamewaaabta cidamada rr dyo cid mlitarigyg magaalaa dhexefaismaa ka sameystay inta badan magaalada laga saaro wararka ayaa sheega in gudoomiyihii degmada xalay ka baxsaday magaalada islamarkaana uu tegay duraedka xeryaha ciidamada ee ku areereysa magaalada caada dadka shacabka iyo sidoo kale dadka waxgaradkaaysoo tarsgobolka sooyawl sodan tacadiyada xadiga iyo udaadashada guryaa udaadanayaan ciidamada madaweynaha somalilan gors hadlay ayaa sheegay inuusan ciidanka kala bixi doonin halkaas sikastaba ha noqote dadka shacabka ayaa waxaay ku dhawaaqeen inay wax iska caabinaamaraysan yeeli doonin in lagusii tunto xuquuqdooda ay ku tilmaameen inay tahay mid asaasi ah somalilan ayaa syo toban sanadood ku dhawaad ooy kusugne degmada lascanood xaruntagobolka so waxay u muuqataa inay lumisay dhamaanba kalsoonidii dadka deegaanka islamarkaan dadka ayaa waxaay tabanayan in gebi ahaanba aan laga qaban waxba dila trabela oo somaliland in ay ku lug leedahay haatan la ysku wada raacay kadib markay somaliland diiday inay cid u qabato islamarkaan hadday cid u qabatay ay soo bandhigto kudhawaad oqol oton qof ayaa geeryooday yo laheega dadkaa dhamaatood la toogtay haseyee arin ay waauek mid udafiay xatamadxy somllktilmaamay aartan qof qaar kamid aya soo saaray liisaka dadkorhaaqoagooradilaadil lscand kusoo qorataaridii tas kadiga a midmuujisida kala irdhoobeen dadka deganka iyo maamulka somalilan magaalada talxtarya katirsagoboasoaybqolaa qofmudasoobaxee ayaa dalbanaya inay somalilan iskaga guurto gobolka sor markaana waxa ay sheegeen inay dulqaadkii ay ka dhamaadeen dadkuna haatan iskuda dareenyihiin inta badanna dareenka shacabka ayaa usii socda si xowli ah ayadoo arintaasu eetay ayali mid mar kadameysa sii darsan trbewarme hhatwara kalecaamme ururka loo yaqaano taaliban akistan ayaa waxaa ay digniin ay soo saareen ku sheegeen inay dili doonaan isla markaana beegsan doonaan ra-iisal wasaaraha wadankaasi shahbaas shariif iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda belowal bahotu arintan ayaa waxaa ay imaaneysaa kadib markii xabajoojintii u dhexeysay labada dhinac ay dhammaatay sidoo kale dhowaan ciidamada sida gaarka u tababara kamaandowsta uu ra-iisal wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigo ay amar ku siiyeen in madaxa laga wada toogto soddon iyo sagaal kamid a dagaalyahanada kooxooda loo yaqaana taxriig taalibaan bakistan t t p kuwaasoo ayagoo cudhaab u qabsaday dad ka mid a kuwi iyaga ilaalinayay xarun markaasi xabsi ah noqote wararka ayaa sheega inarinta noqota halisti ugu weyneesoofoodsaa wa qora soo saar ay sheeg haba shari odabadilif a shisheeyaha iyo bilawal bahuto sardari ay noqon doonabartaamodkooda yagointaas gadiga inay u diyaargaroobaa inaboqdakale hogaamiyaa shari aya waauu hogaamiy ururka qoyskiissaa akistan mslmlagu n ama p m l n loo yaqaano kaasoo mqmrgaawaooruabaan تي TTP تي ما إسن قادن وح مركز وحيد هذين تجعله أو كرده أور هذا يحمنها سياسيين تقريبا أيوة أفيان محمد خرساني أو هذا الكسوة صار لنا هذه تي في قال جسيرة كل حاجة هاي برد سوت سابك لكن لبضان أورور هم بيكون هجوميا لبضان هو عدو كدلك يدتك إيران إيه سيد راد دنا وحاء أي أم قدام كو دوين لكل مدونة لنا حنوش دونه waxay ka digeen inay ttahay dulqaadkiioo ka idlaaday iyo sidoo kale inay doonaye inay wadanka ka qabtaan dhanka kale baarlamaanka dalka bakistan ayaa waxaay maamuseen madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdoqan erdoqan ayay umagacaabeen inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan ee caalamka iyo sidoo kale inuu yahay nin nabadoona oo dunida ka shaqeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee wadankaasi moxamed sadiq san rani ayaa wa warqad caalamka oo dhan ukala diray uuna soo saaray ayuu i erdoqan inuu yahay hogaamiyenabadeed sidoo kale yaa hogaamiye mas-uulkaah wuu ugu yeedhay in gebi ahaanba dagaalkii bacnaa ee kasoconayay wadanka ukraine uusan isku beddelin mid log yar laysla dhaco warka uu soo saaray moxamed sadiq waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu aaminsan yahay sidaas isao sidoo kalena warqada uu qoray guddiga loo yaqaano the norwegian nobl committee

sheekooyinka la yaabkaleh waxyaalaha mar walba cadeynaya in inagu hadii aynu nahnay muslimiin dhaqamada soo jireenka muddada dheer anu lahayn mar walba muujinaya inay yihiin dhaqamo wanaagsan ayaa waxaa ay u muuqataa mid marmarka dabaysa inoosoo cadaanas ama inoosoo muuqanasa taasi waxaanu leenahay mararka qaarkood markaad arato waxyaalaa dhacdooyinka dadka caadiga ah ee community dhedeeda ka dhac waa adhaqan kasta oo islaamka u leeyahay oo soo jireen ah inuu yahay wa waxyi ah oo la yaabl inaga qaabka anu u asno dadka ama u duugno وحكوتش هناك آه يمد يا طبعًا وآه مركو أوريز قافك قافك مركو المسلم كأه لا ما موسى وآه كا إن مو وآه إن من الله ما يرو تبدأ الله كفمه تبهدن marka la nadiifiyo kadib dabadeedna la geeyo goob lagula tukanayo ama masaajid hanoqoto ama meel kale o jameeca kutukanays ha noqoto dabadeedna god loo qodo kadibna godkaasi intwajiga loo furo la dhigo dabadeedna sifiicanta loo aaso laga yimaado jirkii qofka hadaba dayaga qaaree adduunka saaa ogtihiin way gubaan gubitaankaasi hada waxaa ka dhashay dayacadu badan marka u horeysaba qof inaad dab ku dhejiso ayadoo ay tahay arin marka or masqadasa gelaynin hadeerto haweeney ku dhaqan gobolka colorado ee dalka maraykanka ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay muddo badan ay xadaysay xubnaha jirka ee dadka markaasi loogu keeno inay gubto haweeneydan ayada iyo hooyadeed waxay lahaayeen xarun dadka lagu gubo oo dab lagula qabadsiiyo ayay kulahaayeen magaalada denfir ee gobolka korraad duleekeeda sidaas waxaa laga soo xigtay xafiiska loo yaqaano xafiiska dacwad ogaha guud ee gobolka dalkaas maraykank muddo labaatan sanadood ayaahadr lagu xukumay kadib markii lagu ogaaday dambigaas ay gashay megan h labaatan sanadoodba lagu xukumay halka hooyadeed l sharle coc yotoansanao lagu xukumay labadan dumarka ahi waxay lahaayeen goob dadka lagu gubo waxaana wakaalada wararka rogers oo ya mark ugu resay baaritaan ku samaysay ay ogaatay sanadihiiin xubnahani marka loo keeno maydka loona sheego inay dadka gubaan in ay gogooyaanoo qurbaan kadibna jirka dadka ay iibsadaan sida madaxa gacmaha iyo meelo kale oo ay ka iibsadaan shirkadaha sameeya baaritaanka xaruntooda waxaa loo yaqaanaa the sunset messa feneral home in motres colorado waxaana la aaminsan yahay in ay muddo sideed sanadooda arintaasi ay ku dhaqmayeen sida laga soo xigtay hay-adda f ida oo meesha baaritaan ku samaysay dad badan ayaa mark halkaas geeyaan waxay ugu geeyaan in dadkooda dab loo qabadsiiyo marka loo guban la siiyo dambaska dadka mid ka mida dadkii hadalka dhiibanay ayaa tiri hooyaday waa la googooyey ayay tiri kadin inta la qurbay baa hiribkeedii lagatay taasi waxay ka dhigantahay dembi aad iyo aad uweyn waxaana ku tilmaameen in ay tahay wax aad iyo aad xun arrintan ayaa markaasi warbaahintao dhan isqabsatay islamarkaana aad looga yaabay hees hada labaatan sanaood ayay markaasi wajahaysaa qareenkeeda ayaa sheegtay in gabadhan ay dhibaata qabsatay markii sideed iy toban jir ahayd hadeerta waa afartan iyo lix jir hooyadeedna iyadaa ku khasabtay inay dambiyadaasi la samayso mid ka mid a dadkii la shaqiinayay ayaa waxa uu arkay madax meel yaala iyo gacmo la googooyey taasoo ka dhigan ayaa layidhi in gebi ahaanba ay ahayd arin aada iyo aad o xun oo foolxun oo la sameeyey

أو يدلك قصة ما يانا في يوم بارلمان سوى كتل ما ميت لكن حبوا اللي استجيت شدت كورتيس قيبت الله بدورك وعلى الدين عبد الله سيدنا